It is a great honour and pleasure to be addressing you today in this important two-thirds ordinary summit of the East Africa Community Head of States. Mudanyaal Imruin, the man mer sharafta. Sharafuin ayi itai. Inan man ta kahal yo shar ma dahiya kan sidhihi labatanat. Ay muhimka ay madhapda dalaka dalat da bulshada bariga Afrika. ugu horeyn aan ku bilaabo hadalkayga mahad celin aan ujeedayo dowladda jamhuuriyadda tanzania soo dhaweynta diiran iyo martisoorka ay noo fidisay aniga iyo wafdigayga maanta iyadoo aan galayno bog cusub oo taariikhda soomaaliya ah sharaf weyn ayay tahay inaan hortiinna ka hadlay annagoo si rasmi ah u noqonay xubin ka tirsan dalladda bulshada bariga africa munaasabadan keliya ma ahan gunaanadka gaarista himilo aan muddo dheer kusoo taameyna balse waxay yada diilo u tahay mustaqbal uu ka buuxo fursado iyo horumar waxaan jeclaan lahaa in si weyn aan uga mahadceliyo dhammaan dowladaha xubnaa ka ah dallada bulshada bariga africa iyo xoghaynta dallada taageerada weyn iyo kalsoonida aynoo muujiyeen soomaaliya garabistaaga ayo dhiirigelinta ay u muujiyeen waxay muhiim u ahayd inay nagu hagaan halka aan maanta soo gaarnay waxaan si gaara uga mahadcelinayaa doctor cabdisalaam cumar hadliye ergegayga gaarka ah ee dallada bulshada bariga afrika iyo xirfadlayaasha dowladda soomaaliyeed ee arrintan ka shaqeysayhayaanka aan kusoo gaarnay maalintan waa mid ku suntan adkeysi kkago-naansho iyo aaminaad oo aan ku kalsooneyn awoodda midnimada iyo iskaashiga gobolka hadda oo ay soomaaliya ku biirtay dallada bulshada bariga afrika keliya ma <galli> gelayno ururgaboleed waxaan ku biirnay qoys qoromo ah hal dad iyo hal mustaqbal oo ku midaysan himilooyin iyo higsi la wadaago waxaan halkan u joognaa inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo inaan ka qeyb qaadano barwaaqada wadajirka ah iyo inaan ka mid noqonno dhisida mustaqbal u faa-iideynaya dhamaan dadjowgeena waxaan u sheegayaa saaxiibadeen iyo bahwadaagta xubnaha ka ah dalada bulshada bariga africa in xubinimada soomaaliya ee ururkan uu ka dhigan yahay ka go-naanshaheenna sidii aan u gaari lahayn coboc iyo horumar aan wadaagno waxaan danaynaynaa inaan kamid noqonno iskaashi merr dhal ah inaan wax ka baranno waaya aragnimadiina islamarkaana aanu ku biirinno hindiisayaasha gobolka ee dardergelinaya horumar wada jir ah ka mid noqoshada soomaaliya ee dallada bulshada bariga africa waa mid caawinaysa ururka iyo dalkeennaba iyadoo aanu la imaanayno faa-iidooyin dhowr ah ee dhinacyada dhaqaalaha bulshada iyo siyaasada waxaanu fagaaraha la imaanaynaa dhaxal dhaqameed qani ah dal ku yaal goob istraatiiji ah islamarkaana leh dhul xeebeed ka badan saddex kun oo kilomiter iyo xeebta ugu dheer qaaradda afrika kheyraad dahan oo aan la sahmin iyo bulsho <muchos> dhallinyaro u badan firfircoon islamarkaasna leh hal-abuur ganacsi una diyaara inay la macaamisho gobolka iyo dunidaba waxaan haatan diiradda saaraynaa sidii aan soomaaliya ugu hirgelin lahayn siyaasadaha iyo halbeegyada dallada bulshada africa waxaan laga go-an duba habeynta hay-aadaheena dawliga horumarinta kaabayaasheenna iyo abuurista jaw ku habboon ganacsi iyo maalgashi waxaan garowsan nahay caqabadahana hor yaala balse waxaan ku kalsoon nahay awoodeenna aan uga guuleysan karno caqabadahaas annagoo u maraynaa iskaashi iyo khiblad wadaag mustaqbalka waxaa noo sawiran gobolka geeska africa oo kala duwanaanshaheena uu yahay xooggeenna dhaqaalaheenna mid isku xiran oo adag halka dadkeennu ay u kala gooshi karaan si xor ah ayna midayso dareen lahaansho iyo ujeedo waxaan aragnaa mustaqbal dalada bulshaa africa ay ku noqon karto fagaarayaasha caalamiga ah tusaale hogaaminee marka laga hadlayo midaynta gobol nabada iyo gaarista barwaaqo guraanadka hadalkayga waxaan ku celinayaa sida ay soomaaliya uga go-aan tahay kubiiridda iyo doorkeeda ee dallada bulshada bariga africa sanadkii lasoo dhaafay wax ka yar laba bilood markii aan xafiiska imid waxaan ka qeyb galay shar madaxeedkii labaatan iyo labaad ee daladan kaasoo ka dhacay isla magaaladan caruusha si aan u cusbooneysiino dadaalada soomaaliya ay ku dooneysay ka mid noqoshada dalladan waxaan xilligaasi idhi soomaaliya waa qeyb ka mid ah bulshada bariga africa ma jiro dal ka tirsan daladda oo aan la lahayn soomaaliya xiriir sida xiriir sohdimeed ama mid ganacsi ama mid soo jireynah oo taariikheed luuqad iyo dhaqanba waxaan halkan u joognaa inaan doorkeena cayaarno inaan waxbaranno inaan la korno dalalka xubnaha ka ah dalladda mahadsanidiin